ayaa ku yimid waqtiga lagu balansanaa qabsoomidda shirkii dib u heshiisiinta ee galmudug oo qorshe u ahaa in maalinta beri uu ka furmo magaalada dhuusamareeb. Waxaase la sheegay in shirkaasi cillado farsamo awgooda mar kan oo dib u dhacay, waxayna guddigu ay shaaciyeen waqtiga ay qaban doonaan. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada galmudug ayaa maanta axada waxa ay ku dhawaaqeen inuu dib u dhacay ama dib u dhac uu ku yimid shirkii lagu madalsanaa inuu maalinta beri oo 5 Agoosto ay ku beegan tahay beri oo isniinaa inuu ka furmo magaalada dhuusamareeb caasimada galmudug. War ka soo baxay guddiga waxaa lagu shaaciyay in sababta dib u dhaca shirkaasi ay tahay iyadoo oo ay tixgelinayaan maalmaha barardiiqda ah loo asteeyey iyo weliba munaasabadda maalmaha ciidul adxa oo foodan ugu soo hayso sababaha jira awgoona ay keentay in dib loo dhigay waqtigii shirka. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen in shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada galmudug la qaban doono 17 isla bishanan ku guda jirna ee Agoosto, islamarkaana loo baahan yahay in ergooyinka ka qaybgeli lahaa shirkan iminkaba isku soo xaadiriyaan magaalada dhuusamareeb ama ay soo gaaraan magaalada. Shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada galmudug ayaa waxaa jira beelaha qaarkood oo deegaanada galmudug kasoo jeeda oo shaaciyay inaysan ka qaybgeli doono shirkaasi, kuwaasoo qaadacay beelaha qaarkoodna ay shuruud ku xiran ka qaybgalka shirka, waxaana loo sababeynayaa culeysyada hadda soo food saaray xubnaha guddiga ee qayb ka tahay arrintan. Magaalada dhuusamareeb ayay taallaa gogosha shirka dib u heshiisiinta beelaha galmudug, inkastoo aanan la ogeyn sida shirkaas uu qabsoomi doono iyo sida dhammaanba beelaha dega deegaanada galmudug ay kaga qaybgeli doonaan, iyadoo beelaha qaarkoodna ay aada u sulugeen shirkan iyo weliba iyo habka loo wado. Wararkeena kalena waxaa ku jira daacishan eegi doona, laakiin waxaan ka hormarinayaa madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa maanta Muqdisho waxaa kaga qaybgalin aas qaran oo loo sameynayay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo qarax ka dhacay xafiiskiisa ku dhaawacmay, ugu dambeyna dhaawacaasi u dhintay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warka faahfaahinaya. Barqinimadii maanta ayaa waxaa aas qaran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu sameeyey guddoomiyihii gobolkan Banaadir ahaana duqa Muqdisho, injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso oo 1-kii bishan uu geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Qatar kadib dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhex dhacay xaruntii uu maamulayay ee gobolkan Banaadir. Diyaaradda siday meydka marxuum injineer Yariiso ayaa markii laga soo dejiyey garoonka diyaaradda ee magaalada Muqdisho waxaa halkaas meydka lagula dukaday salaadii janaasada, iyadoona ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere, guddoomiyaha golaha shacabka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, iyo badi siyaasiyiinta iyo waxgaradka Muqdisho. Safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar Ambassador Cabdirasaaq Faarax Cali Taana oo ka mid ahaa wafdiga meedka ka keenay dalka Qatar ayaa sheegay in injineer Yariiso waqtigiisa uu ku ekaa maalintii uu geeriyooday, isaga oo been aruur ku tilmaamay warar saacadii lasoo dhaafay lagu baahinayay baraha bulshada. iyo maaragtay qalab iyo daawo midna waxba kama qaban. Xajashiisii ayaa timid ee maalinkii bishu kowda ahayd ayaa Ilaahay oofsaday. Maantay oo bishu 3 tahayna waxaa Ilaahay nagu guuleeyay in aanu keenno marxuumka iyo ehelkiisii oo dhanba magaalada Muqdisho, oo lagu aaso aas qaran ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada qayb galaan oo ay hogaaminayaan madaxdii qaranku. Waxaad arkayseen qolo war xuma tashiiliya ah oo xumaha jecel oo waxyaaba baraha bulshada shalay iyo ku qorqorahayay. Marka bal waxaan leenaa kuwaas maanta waxaad qori lahaydeen Ingiriis baa loo qaatay iyo hebel baa haysta iyo maxbuus weeye iyo qoladii lahayd, maanta waa la waayayaaba. Intaasi kadib meedka marxuum injineer Yariiso ayaa waxaa la geeyey halkii lagu aasay ee qabowraha dugsiga tababarka ee jaraarkaahi ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkaas ay aaska uga qayb galeen ra-iisul wasaare Qeere, wasiirro ka tirsan xukuumadda, iyo qaar ka mid a ehelada marxuum, guddoomiyaha guddiga xaaladda degdega ahayd ee dhacday gobolka Banaadir ahna wasiirka boose isgaarsiinta injineer Cabdicashuur Xasan ayaa goobta ka sheegay in 3 maalmood kadib ay qaban doonaan baroordiiq qaran oo loo sameynayo guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, hayeeshee waqtiga iyo halka lagu qabanayo ay dib ka soo sheegi doonaan. Waxaa madaxda qaranka ay fareen in insha allah uu ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir uu ka baxay loo sheego 3 maalmood kadib in baroordiiq qaran la samayn doono goobta iyo waqtiga iyo meesheedana dib ayaan ka soo sheegi doonaa haddii ilaahay raba. Waa mahadsantihiin. ugu dambeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in walaal weyn uu ka baxay shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna dalbaday in shaqooyinkii uu qaban jiray hore loo sii ambaqaado.
waxaan leenahay walaal weyn oo qaali ahba inaga baxay ilaahay sabir iyo iman hay naga siiyo inteena kale oo umada Soomaaliyeed ah mas'uuliyiinta ah dawlad iyo shicib waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayaa si laban laabnaa suurta gelinaa in aynu dalkeena ka aasaasno nabad islaaxda magaalada Xamar oo caasimadii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno qof walba Soomaaliyeed ku noolaan karayo niyadda iyo nabdigaba siin karaayo waxaynu ku sagootaynaa walaalkeen aaska qaran iyo ducada qaran waxaan leeyahay ilaahay walaalkeen ha u naxariisto waxay nooga aadan oo kaliya in aynu u ducayno waxa kaloon doonayaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto inaynu cashino dhammaanteen qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro waxaan ka codsanaynaa aynu cafino aynu iscafino ilaahay aynu u barino inuu u naxariisto si kastaba waa guddoomiyihii ugu horreeyay ee gobolka Banaadir oo sababsada qarax ka dhexdhacay xaruntii uu maamulayay ee gobolka Banaadir waxaana xusid mudan in hay-adaha amniga ee Soomaaliya ay si weyn shaacin nooca uu ahaa qaraxa iyo dadkii ka dambeeyay intaba wasiirka hore ee qorsheynta ee Puntland ayaa ka badbaaday qarax miino maanta lagu laayagtay bartamaha magaalada Boosaaso xilli uu saarnaa gaadiidkiisa Axmed Tifo ayaa warkan faahfaahinaya warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax miino oo barqanimadii maanta ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari qaraxaasi oo la sheegtay in la eegtay gaari uu watay mas'uul xeel badan ka soo qabtay maamulka Puntland qaraxa ayaa goob joogayaal waxa ay sheegeen in la eegtay gaari uu lahaa wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee Puntland sidoo kalena mar soo noqday wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi kaas oo lagu magacaabo Shire Xaaji Farax isla markaana uu dhaawac ka soo gaaray mid ka mid a ilaaladiisa waxaa la soo sheegayaa in dhaawacaasi uu yahay mid fudud loona qaaday askariga mid ka mid a isbitaalada magaalada Boosaaso oo xaaladiisa hadda lagu dabiibayo gaariga oo ahaa midka aan xabada karin ee bullet proofka sida wararku ay sheegayaan ayaa la sheegay in miinada ay ka haleyshay qaybta dambe xilli uu marayay xaafadda New Boosaaso laamiga afar iyo doodka kuna dhow hoteelkii hore ee Ramaada ee magaalada Boosaaso Shire Xaaji Farax ayaa horey uga mid noqday musharaxiinta madaxweynaha maamulka Puntland doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ha yeeshee markii dambe uu soo qabtay xilalka wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Puntland laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari weli faahfaahin kama aysan bixin qaraxaasi ha yeeshee bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ayay xusid mudan tahay in Boosaaso ay marti gelinaysay falal amniga la digo ku ah iyadoo la xasuusto in dhowr qofood halkaasi lagu dilay qaarkoodna ay ahaayeen mas-uuliyiin maamulka Puntland ka tirsan waxaana mas-uuliyadeeda sheeganayay Al-Shabaab saraakiisha amniga ee maamulka Puntland ayaa sheegay inay ka go'an tahay xaqiijinta deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland iyagoo sheegay in dagaal adag ay la geli doonaan kooxaha Daacish ee Al-Shabaab oo qayb ka mid ah deegaanada maamulka Puntland gaar ahaan buuraha ka dagaalama adaba dhinaca kale kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanta waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas waxayna sheegeen in iyagu ay ka dambeeyeen war qoraal ah oo lagu daabacay baraha warkooda ku faafiyeen ee Daacish ee maqal news agents waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxan waxayna sheegeen in la eegteen gaadiid qooqan ah oo saarnaa sarkaalkan ama wasiirka hore qorsheynta ee Puntland inkastoo uu ka badbaaday walise ma jirto laamaha amniga ee Puntland faahfaahina ama warbixin intaa ka badan ay soo saareen adaba dhinaca kale isla wararkeena kale waxaa ku jiray magaalada Hobyo ee gobolkaas Mudugna waxaa gaaray xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya wafdi hogaaminaya senator Cabdi Xasan Cawaale qayb diid ayaa goor dambo galabta waxay gaareen magaalo xabeedka Hobyo halkaas oo ay kula kulmi doonaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo madax ka tirsan galmudug oo maalmihii ugu dambeeyba shirar gaargaar halkaa ku yeelanaya safarka wafdigan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka qaybgeli doono wejiga labaad ee shirka nabadeynta Hobyo oo la filayno halka uu ka furmo wafdigan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ku jiro xildhibaan Axmed Macalle Fiqi iyo mudanyaal kale xubno ka tirsan kooxda ama ururka Al-Shabaab waxay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda kuna sugan deegaanka la yiraahdo ama degmada la yiraahdo Diinsoor ee gobolka Bay Rijaal Cabdi Maxamed ayaa sii dhameystiray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed
ayaa waxay xaqiijiyeen in dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay iska soo dhiibeen deegaanka Yaqbarawe ee gobolka Baye, kuwaasoo halkaas ay ku soo bandhigeen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ciidamada dowladda ay sheegeen inay soo dhiibeen xilli ay ku jireen hawlgal ka dhanaa Al-Shabaab oo ka socday deegaanka Yaqbarawe ee gobolka Baye, isla markaana soo dhiibitaankaas u yimid iyadoo hawlgalku socdo. Goobta raggaas lagu soo bandhigay ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baye. Saraakiilka kala tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale, waxaana raggan la soo bandhigay oo gaaraya laba ruux ay wataan qori Aki Fudhiise macnaa iyo booshashkii ay ku dagaalamayeen. Saraakiilka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen in raggaasi ay isku soo dhiibeen ciidamada islamarkaana ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo ay ka howlgalayeen deegaanka lagu magacaabo Buulafay oo hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baye. Sidoo kale saraakiisha waxay hadalkooda intaasi ku sii dareen in raggaas iyo hubka ay wateen ay ku wareejin doonaan wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo ugu baaqay in xubnaha kale ee weli ka babar dagaalamaya Al-Shabaab inay ciidamada dowladda isku soo dhiibaan. Si kastaba soo bandhigista xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee gobolka Baye ayaa ku soo beegmaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano ka mid ah gobolka Baye, isla markaana horey mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay ku baaqeen in la caafin doono cid walba oo ka soo goosata Al-Shabaab, isla markaana isku soo dhiibtay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ka howlgala. Markana shir looga hadlayay dhammaynta colaadaha qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa ka furmay magaalada Jigjiga, waxaana shirkan ka qaybgalayay madaxweynaha Maxariida kaasoo dhowaan una soo gaaray magaalada Jigjiga. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sii dhameystiray. Shirweynihii labaad ee wadatashiga iyo sii xoojinta iskaashiga deegaanka Soomaalida iyo Oromada ayaa maanta ka furmay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, gaar ahaan madasha shirarka kaali ee xarunta madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee labada dowlad deegaan oo ka mid yahay madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada Shimilis Abdisa, hogaamiyaasha odaya dhaqameedka labada dhinac oo ay ka mid yihiin odayaasha guurtida dowlad deegaanka Soomaalida iyo abaagadayaasha amase odayaasha deegaanka ee Oromada. Aqoonyahanada waxgaradka labada aqoonyahano waa labada waxgarad ee kasoo kala jeeda ahe labada dhinac iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa shirkaasi si rasmi ah u furay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, isaga oo ka warbixiyey ahmiyadda uu shirkani u leeyahay iyo xiriirka walaalnimo ee qotada dheer kaasi oo u dhexeeya ahe labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada. Dhanka kalena waxaa hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada Shimilis Abdisa, waxaana uu ka hadlay furitaanka shirweynaha wadatashiga ah ee labada deegaan, isaga oo dhankiisa soo sheegay in uu soo dhoweynayo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in labada dhinac ay ka shaqeeyaan sidii nabad waarta ah looga gaari lahaa. Shirka oo socon doona muddo laba cisho ah ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii xal looga gaari lahaa colaadda soo jiitamaysa ee labada dhinac u dhexeysa ahe Soomaalida iyo Oromada. Maanta ayay ku beegan tahay 4 Agoosto sanada 2018 markii ay halkaasi Jigjiga oo ka dhacay dagaal aan dhiig ku daadin oo u dhexeeyay labada dhinac oo looga tuuray xilkii madaxweynaha ka horeeyay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkani ayaa lagu gogol xaaraya sidii xal looga gaari lahaa colaadda soo jiitamaysa ee u dhexeysa ahe maamulada Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Ugu dambeynna, toogasho ayaa ka dhacday waddanka Mareykanka, dad badan ayaana ku dhintay toogashadaasi. Booliiska waxay xaqiijiyeen in ugu yaraan 9 qof ay dhinteen rasaas ka dhacday magaalada yaraada Dayton ee gobolka Ohio ee dalkaasi Mareykanka. Weerarkan oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen 16 qof ayaa waxa uu ka dhacay deegaan la yiraahdo Oregon oo bartamaha magaalada la yiraahdo Dayton ee waddankaasi, iyadoo dadka dhaawacmeena loo qaaday isbitaalada waaweyn ee ku yaala waddankaasi si halkaasi loogu dabiibo caafimaadkooda. Weerarkan ayaa imaanaya saacad un kadib markii weerar kale oo ayna ay ku dhinteen 20 qof 26 kan ay ku dhaawacmeen isla maanta uu ka dhacay gobolka la yiraahdo Texas ee waddanka Mareykanka. Booliisku waxay sheegeen in toogashadan ay ku dileen nin dilka geysay, balse ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ay booliisku ay ka bixiyeen weerarkan dhacay, laakiin waxay xaqiijiyeen in booliisku ay toogteen ninka weerarkan geystay oo dadka badan laayay. Booliisku waxay sheegeen in ay bixin doonaan macluumaadyo ku saabsan weerarkan ay weliba weerarkan dhacay, khasaaraha badan geystay, iyo weliba cidda
falkan soo abaabushayba.